السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاصل فيتوريا سيمبرا غايش ميل بشوفتي تشيك سدحات waxaan furay page cusub oo la yiraahdo qaqaan Faysintira Twovoche Somaliland si fiican ay maqal reer Somaliland waxaan doonayaa inaad page ka share gareysiin waa page aan ku soo xusi doono taariikhda Somaliland waa page aan taariikhda Zeyda taariikhda meel boga soo hadlayo reer Somaliland waxaan leeyahay we have a chance baan maanta leenahay chance fiican aan leenahay dawladda kulmiye way isbedeshay musabixi maaha silaayo ilaah baa raalli ka noqday madaxtinimadiisa oo roob baa dacay waa ka dooxyadii buuxaan wax walbo marka waxaan ka soo hadlayaa roobka iyo dooxyada dawladdu Somaliland maaha inay huruddo ay dooxyada baabuurta ka saarto dooxyada iska qulqulayo ilaa meel kala aadayo dhulka ku darsamayo waa in laga faa'iideystaa dawladda Somaliland waxay u baahan tahay civil protection waxay u baahan tahay protezione civile waxaan aad iyo aad dawladda Somaliland ugu sheegayaa waa inay dan wadaag subisaa iskaashatooyin sameeyaa dooxa biyaha qulqulayo waa in biyo xireen loo subiyaa wasaaradda qorsheynta plan la timaada biyaha waa in la badbaadiyaa dooxa biyaha daadanaya Hargeysa ilaa Dacar Buluq iyo wax walbo wuxuu wataa inino wanaagsan wuxuu wataa ciid wanaagsan wuxuu wataa wax walbo waa kheyraadka Ilaahay buruhu ka soo dhacay wax walbo dhulkana waa diga ku jirto Somaliland waxay awoodaa inay strawberry la beeray burco kaliya maahane inay beerto moos marka we are trying inaan contact gareyno Somali fruit danadai si oo Somaliland moos loogu beero moos aad uga macaan mooska Muqdisho ka bixi karo ani hadda ka hor waxaan tagay workshop wax walbo marka Somaliland waxaan u sheegayaa roobabkan da'ayo waa inay dawladdu si degdeg ah qorshe u sameysaa howlaha guud iyo qorsheynta oo loo sameeyaa biyo xireen ilaa Tumbuluq ilaa Kalaab Hargeysa dooxa socdo in biyo xireen loo subiyo biyaha la joojiyo biyaha la qasnad lagu shubo biyaha la ilaasho we can do a lot biyo badan baa dhulka ku luma abuur badan baa ku luma biyaha wuxuu wataa dix wuxuu wataa coos wuxuu wataa wax walba ilaa burow ka yimid dadka waxa la dhaqato marka my concern is Somaliland weligeed independent ay ahayd lama kalo ingiriisan waxay ahayd British protector Somaliland way xorowday qalad bay gashay midnimo ansax ahayn ay ku darsatay Soomaaliya wixii ka gaaray way aragtay maanta waxa loo baahan yahay siyaasad maaha maanta alxamdulillah we don't need politicians siyaasad we don't xisbi ma baahan waxna u baahan doorasho dimuqraadiya dhacday kulmiya guuleysay maanta waxa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo shirkii garxajisna uu noqdo shir dawladda lagu gubaabinayo horumar maaha shir qabiileed beelayo waxaa manhiin beesha caalamku waxay ogtahay we are Somaliland Republic of Somaliland aqoonsi caalamka dhan baana aqoonsan inkastoo mutaxida ay aqoonsaneen laakiin dawladda baana aqoonsan maanta waa aragteen DP World ayaa heshiisna la gasho imaaraadka dekada kordhinayso base ka furanayso waad aragteen waxaa kaloo weheliya oo soo raacay dawladda Ruushka oo iyadana Zeylac degayso base ka furanayso markii naga daayo waxaan midnimo qaadnay waxa meediyada lagu waday waxaan jirin ahayn I'm so fresh today maanta aad baan u nasrayaa jumco weeyaan marka waxaan leeyahay jumco mubaaraka I'm so happy and so proud to be a Somalilander shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa waa aragteen Muqdisho wax ka dhacayo waa la heshiiyey iyo jawaari iyo dad been sheegayo farmaajo dadka dhunkanayo kuwan kale dadka kulli waa been intiis dhunkanaysa nin walba ninka kale ma jeclo beentuna ma socoto ninkii been ku quraacdo been kuma qadayo marka waxa weeyaan Soomaaliya way u dhamaatay tareenkii Amiin Caamir sawirayay ee farmaajo tareenka uu ka degay farmaajo nin walba og farmaajo inuu been loo yahay waxa og international community inuu been loo yahay waxa og Soomaalida inuu been loo yahay waxa og qalab walba marka we must protect Musabixi waxaan kula talinayaa khudbad jooji dadkaad la hadlaysid jooji mudiir maktabkaaga ha shaqeeyo agaasimaha madaxtooyada golaha wasiirada ha shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha ha shaqeeyo baarlamaanka ha shaqeeyo adiga waa hadlin try to be flexible waxaad noqotaa nin u dhaxeeya dadka
hadduu mucaarid yahay hadduu muxaafid yahay hadduu baarlamaan yahay hadday golaha wasiirada yihiin dadku waa inay iyaga shaqaystaan maanta waxaan oranayaa Muuse Bixi is a talent runtii talent weeyaan waa nin talent ah okay dee laguma dhalan madaxtooyanimo iyo waxa iyo de barasha leedahay uu baranayaa sanadkuu joogay waxqabadkiisa waa aragnay sanad ma joogo 6 bil uu joogaa waxqabadkiisa waa aragnay waxaan soo jeedinayaa kaliya in loo soo jeesto wax soo saar gabiley boorame jaamacadda awdal beeraha jaamacadda awdal ku taalo marka waxaan soo jeedinayaa iskuulkii sheekh waa in la soo celiyaa waa in waxbarashada la kordhiyaa waa in radicalna laga ilaaliyaa raggan sheekhyada sheegeen in laga ilaaliyo weeyaan Somaliland waxay u baahan tahay development what is the development Somaliland waxay u baahan tahay cooperative bank iskaashatooyin Somaliland waxay u baahan tahay talaajadii berbere in la dhiso in kalluunka la horumariyo bulxaar talaajooyin laga suubiyo zeylac talaajooyin laga suubiyo lughaaya talaajooyin laga suubiyo cooperative doonyo la saaro dadka say wax soo saar u sameeyaan we have a product that fish can contain all Europe and gain karno waxa kale loo baahayaa xoolaha la dhoofinayo kaliya maaha waxaa loo baahayaa dowladda inay tanner la timaado kawaan xoolaha lagu qoro inay la timaado shirkado processing sameeyo fileey ka bixiyo feeri ka bixiyo hilibka inaan dhoofino weeyaan 70 million of Ethiopian ayaan dhoofin karnaa Somaliland waxay u baahan tahay factories we are industrial factory wax soo saara beeraha horumariya casiiro sameeya hilib sameeya harga sameeya hargaha saamaha sameeya Europe u dhoofiyo adduunka wax la qabsano tannery sameeya waxaan kale u baahnay fashion in idii dhaqanka fashion laga dhigo waxaan kale u baahnay in la taakuleeyo fanaaniinta dad weyn oo tiyaatarada iyo wixii la furo kees la furo waxaan kale u baahnay in la xoojiyo dalxiiska Minister of Tourismku waxa weeyaan wax cajiib ah tourismku waa industry of pulling foreign investment hodheelo dad imaanayo haar currency waddanka soo galayo bangiyada ka bedelanayo wax walba xawlaadaha Georgia waa in dollarka laga bedeshtaa bangiga waa in ninkii wax soo dejinay khaad soo dejinay wax elsi sameeya amendment sameeya oo bank shaqeeya marka waxyaalo badan ayaan soo jeedinayaa jacayl wax ka qabto hadduu ilaahay yiraahdo waxaan ku niyad dheeray haddii la magacaabo iskaashitoonka inaan sameyn lahaa iskaashitoonka dalxiiska iskaashitoonka transportka iskaashitoonka caanaha iskaashitoonka hilibka tannery iyo wax walba aniga diyaar baan u ahay inaan mishaaraan ugu shaqeeyo Somaliland marka waxaanu gaarnay marxalad sare aad iyo aad u sareysa aad iyo aad baan loo jecel aad iyo aad buu naxasdeen Soomaaliland ma jecel laakiin adduun weynaha uu na fiirinaya hadday Afrika tahay meel butaan waan la jecel yahay marka Somaliland waxa oranayaa hasta la Victoria sempre khayash abaha si fiican u fiiriya I'm enjoying jumco weeye maanta waxaan leeyahay jumco baraka I'm the most happiest man in this world maxaan ay dadkaygu maanta nabaday ku nool yihiin Somaliland kuwa kale oo reer bara waan u hadlaa qolo walbaan u hadlaa qarax baa ka dhacay shalay bara wax walba ka hadlaa iyaga waxaan leeyahay waxaan wax tari karnaa hadii la aqoonso Soomaaliya wax tari karnaa tayga qora hasta la Victoria sempre Somaliland we need a challenging dominator session challenge maxaa way challenger way taxaddi inaan dadkeenu bedelno qabiilka change ku sameeyno xisbiyada wax walba khabyaaladu change ku sameeyno waxaan helaynaa dominator session waxaan helaynaa dawlad dominator imperatorial oo imprenditorial waddanka horumarayso kor u baxno kor irka marno ani sheegay so waxaan leeyahay dhalinyarada jiilka saacada Somaliland aniga mar horaan yiri waxaa tiin hope success future waxaa tiin rajadaan leenahay waxaa tiin hope ka leenahay guusheena waxbaratiin waxaa tiin future Somaliland is promising land Somaliland is new Taiwan Somaliland is Luxembourg hada daaliyo melbti Somaliland all kinds bay leedahay of beauty tapestry archipelago hasta la Victoria sempre khash ma salaam